kuso dowaada wararkii ugu <laughs> dambeeye warbaahinta calansido media xooga xasaasiya ayaan kula wadaagayaa fadlan nala joog odayaasha reer saleban oo war yaab leh ka soo saaray kiiska wiilkoodii gabadha gubay islamarkaasina maxkamada shale ka dhacday qaarkood ayaa bannaanbaxyo dhaga isla markaasina waxaa la arkayay ayagoo dhahaya qaabka ay maxkamadeynta u dhacayso cadaalad ma ahan hase ahaatee wiilkoodii oo gabadhaasi gubay ayay difaacayaan waa reer salebaan oo dembiilahaasi difaacaya iyo ummadda soomaaliyeed yaa guulaysan doona haddii aan ku horreeyo odayaasha dhaqanka beesha reer xaaji saleebaan habargidir oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada cadaado ee gobolka galgaduud ayaa sheegay in cadaalad la xihiirta kiiska sayid cali macalin daa'uud ka dalbanayaan maxkamadda gobolka banaadir odayaasha ayaa mid kamid ah warbaahinta ula hadlay waxayna dhaliil ka muujiyeen hanaanka loo qaaday dacwaddii kiiska dilkii luul cabdicasiis oo lagu eedeeyey saygeedii sayid cali macalin daa'uud islamarkaasina nolosha ku gubay cabasho ayaa nahay maxkamadda gobolka banaadir waxaan aragnaa in aysan dhexdhexaad ahayn wiilkeenna waxaan cadaalad u horgaynay in cid kasta ay cadaalad hesho maxkamada gobolka banaadir cadaalad kama dhex muuqato ayuu yidhi ka mid kamid ahi odayaasha reer xaaji saleybaan habargidir odayaasha beesha saleebaan ayaa sheegay inay aad ula yaabeen markhaatiyaasha la hor keenay maxkamadda kuwaas oo sida ay sheegeen aan goobjoog ahayn goobtii uu falkaasi ka dhacay sidoo kale waxay odayaashu sheegeen inay la yaabeen caruurta aan qaangaarin ee markhaatiga loo hor keenay maxkamadda iyagoo muujiyey saluugga ay ka qabaan cadaalada ay ka heli karaan maxkamadda gobolka banaadir odayaasha reer salebaan ayaa maxkamadda ku eedeeyey inay ku dhaqmayso waaqiciga bulshada la joogta baraha bulshada balse aysan muujinayn khibradda ay, ay kiiskaani ku maarayn karto sida ay hadalaka u dhigeen ugu dambayntii odayaasha beesha reer xaaji salebaan habargidir waxay maxkamadda ka codsadeen inay cadaalad fuliso oo dhinaca aysan u heelin waxay ku doodeen inay cadaalad u rabaan gabadhii la gubay iyo ninka ku eedaysan inuu gubay balse waxay caddeeyeen in sida wax ugu socoto maxkamadda aysan ku qanacsaneyn wiilkoodana uu doonayo inuu cadaalad helo suldaanka guud ee beesha saleebaan suldaan mawliid ayaa yidhi waxaan xaqiijinaynaa in eheladii wiilka aysan maxkamadda soo gelin oo bannaanka lagu celiyey waa ka xunnahay taas markhaatiyaasha maxkamadda la keenay ma ahayn kuwo munaasub ah cadaaladda iyo dowladnimada aad ayaan u rabnaa dadka ay ka dhalatay gabadha geeriyootay waa walaaleheen kiiskaani waa la siyaasadeeyey ayuu yidhi suldaanka si kastaba ha ahaatee beeshaani waxa ay ka soo hor jeeddaa qaabka ay wax u socdaan amaba maxkamadda ay u waddo shalay ayaa ninkaani markii labaad maxkamadda la soo saaray hase ahaatee asiga ayaa afkiisa ku sheegay inuu guriga gubay laakiin dabkii uu halkaasi ka dhashay ay gabadhaas u geeriyootay geesta kale ehelada eedaysane sayid cali oo cabasho ka ah waardiyaha hoolka ay ka socotay dhegaysiga kiiskii dacwadda islamarkaasina shalay waxay sheegeen in bannaanka lagu celiyey xukunka maanta wiilkayga ku dhacay ma aha mid sax ah hooyada eedaysane sayid ayaa warbaahinta la hadashay islamarkaasina qaarkood haween u badan ayaa shalay bannaanbax ka dhigay maxkamadda horteeda waxaan <muchan> ka cabanaynaa maxkamadda gobolka dacwadda ka socoto hal qof oo qoyskayna ka tirsan wiilkeenna kuna sugan goobta ehelada eedaysane sayid kuma jiraan ayuu yidhi ehelada oo halkaasi ku bannaan baxay ayaa waxa ay sheegeen in maxkamadda laga celiyey islamarkaasina dad badan oo ka tirsan ehelada gabadhii la gubay iyo dad kale ay goobjoog ahaayeen haweenkan iyo raggan isku jiro ayaa waxa la arkayay ayagoo maxkamadda afkeeda hore ku bannaan baxaya isla markaasina warbaahinta u sheegaya in laga celiya maxkamadda si kastaba ha ahaatee maxkamadda hadda waxaa laga sugayaa mawqofkii u dambeeyey in ninkaasi tiirka ay soo taagto amaba ay wax kale sheegto soomaaliya oo idil waxay ku qanacsan tahay in ninkaasi tiirka la geeyo hase ahaatee markhaatiyaashii oo idil way ku fureen in ninkaasi uo dembiilo yahay asigana wuxuu kirtay in uu guriga gubay laakiin middallayaabka leh ayaa waxaa ahayd qol ayaan gubay ayuu yidhi oo qolka jiifka ayaan gabadha ugu tagay oo waxaan idhi qolkan ayaa gubaya ee ka soo bax daqiiqad kabacdina waxa uu yidhi qolkii aan soo gubay gabadhii oo ka qaylinaysa ayaan u imaaday qof xaamilo ah oo qol gubanayo maxay ka doonaysaa miyay isku tuuraysaa waa maya sidoo kale waxa uu yidhi ayadoo gelgelanayso dhulka jiifto ayaan u imid qof miir leh oo qolka ka soo bax la yidhi miyaa qol kale oo dab ka socdo isku tuuraya amaba isgubaya taas ayaa layaab ku noqotay maxkamadda hase ahaatee mar ba haddii dabkii uu meesha ku qabtay ay gabadhii waxyeele ka soo gaartay kuna dhimatay qodobkaasi wuuu iska cadyahay oo asiga ayaaba kirtay in dabka uu guriga ku dhejiyey kadibna gebadhii uu asiga soo badbaadiyey meeshii uu ugu tagay islamarkaasina gebadhii dhaawaca soo gaaray ee u dhimatay taas ayaaba ahbo marag madoonto oo afkiisa ayuuba isku dilay si kastaba ha ahaatee cadaalad ayaa laga sugayaa maxkamadda gobolka banaadir fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media ايدا يسانيه يقوب <applause> يحاسكي سو مركي اقوه الرئيس كهد لي كس اقوب حاسكي سا اسلام مركاس انو قول وين اي شعب كسو ماليا دراميان ما داما او خيرتي انو حاسكي سا قوبي ايدا يساني سيد علم معلن داود او ماانتا كسو مقضي محكمة دا قبل كبنادر او دا جاي ساني سيد دعوات ديسا ايا مركي اقوه الرئيس كشيكي سيدا او اقوب حاسكي سلول عبد عسيز محمد او شاقي إنه سن u <us> gubin sida uu <us> maxkamadda horteeda ka sheegay ceedaysanaha ayaa markii hore maxkamadda ka hor sheegay sida uu ku bilowday khilaafka isaga iyo xaaskiisa luul allaha u naxariistee wuxuuna sheegay inay ka dalbatay furiin isaguna uu ka diiday waxay igu tirhi hooyaday xaaraan ayay igu dhashay adigoo i furin caawa ma jiifanaysid aniga intii karaankayga ah waan baryey guddoomiye wayna iga diiday ayuu yidhi dembiilaha xaaskiisa gubay sidoo kale wuxuu sii raaciyey waxaa kale oo ay igu tidhi adiga nin iima noqonaysid ilmahaygana aabba uma noqonaysid waa inaad i furtaa ayay tidhi sayid cali oo sii hadlaya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu maseeray ka dib markii uu sheegay in xaaskiisa ay ku tidhi nin kale ayaan guursanayaa waa sida uu hadalka u dhigay amaba uu ku doodayo dembiilaha ma kugu qanacsani nin oday ah ayaan haystaa oo bishii lix boqol oo doollar isiinaya ilmahaygana aabbo u noqonaya ayuu sii raaciyey hadalkiisa sayid cali macalin daa'uud oo ka bensheeganaya marxuumadda allaha u naxariiste waxaa kale uu ka sheekeeyey sida uu u gubay guriga isaga oo ku andacooday in ujeedkiisa u ahaa inuu gubo alaabta gaar ahaan fadhiga iyo jiifka oo markii hore uu isaga soo gaday dambiilaha wuxuu yidhi alaab aniga keenay guriga oo fadhiga iyo jiifka ka mid ahaayeen nin ma iiga dambaynaya ama ma ku raaxaysanayo ayaan idhi intii ayaan isku qabsannay ayuu yidhi intaa qaadan lahayd gub ayay tidhi ana waxaan idhi intii uu nin iiga dambayn lahaa inaan gubo ayaa ii dhaanto ayuu sii raaciyey eedaysnaha waxaa kale uu raaciyey inuu isku dayey inuu badbaadiyoy luul markii uu dabka qabadsiiyey guriga gebi ahaanba uuna bannaanka keenay kadibna carruurta uu ka soo bixiyey qolalka waan baxay laamigaa aaday shidaal ayaan soo gatay qol yar oo nasiino ahaa ayaa meesha noogu yaallay marka qolkaasi ayaan ka soo bilaabay gubitaanka waa gubay ayada oo qolka jiifka ku jirta ayaan ugu tagay waxaan dhahay luulay qolkaan alaabtaada ka qaado inta aan ku leeyahay ayaan gubanayaa kadib way iga soo tagtay kadibna waxaan maqlay ayuu yidhi kheyladeeda waan ku soo orday qolkii gubanayay iyada oo ku dhex jirta waan badbaadiyey intii karaankayga ah bannaanka ayaan keenay kadib debkii ayaan ka dimayey ayuu mar kale yidhi dembiilaha xaaskiisa gubay taasna ayaa caddeen u ah maxkamadda in gebi ahaanba u khirtay inuu gurigaasi gubay gabadhaasina ay deb ku gubatay allah u naxariiste ugu dambayntii wuxuu hoosta ka xariiqay in markii ay intaasi dhacday inay isku soo baxeen dadka deriska ah kadibna uu baqay sidaasna uu goobta kaga cararay sida uu hadalka ku sheegay si kastaba ha ahaatee arrintani ayaa guul u ah ummadda soomaaliyeed mar haddii ba caddeeyey inuu guriga gubay taas ayaana caddeyn ugu filan maxkamadda ummadda soomaaliyeed ayaa falcilin xooggan ka bixisay dacwadda oo maalintii labaadda ay ka socotay magaalada muqdisho waa ninkii xaaskiisa gubay ee dhegaysiga dacwaddaani ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay ehelada laba dhinac dadweyne qareenno iyo xeer ilaalyaha guud ee qaranka maxkamadda ayaa waxaa la horgeeyey markhaatiyaal kor u dhaafaya ilaa shan qof oo goobjoog ahaa dhacdadaasi xanuunka badneed kuwaasi oo caddeeyey waxaay arkeen mid kamid ahay markhaatiyaasha oo derisla ahaa marxuumadda la gubay laguna magacaabo maxamed iftiin ayaa ka sheekeeyey sida ay wax u dhaceen waxa uu yidhi aniga waxaan deganahay guriga ay marxuumadda ku dhimatay guri ku dhegan waa hoteel yar ayuu yidhi mid ka mid ahay markhaatiyaasha la horgeeye maxkamadda sidoo kale wuxuu sheegay inuu maqlay luul oo ku qaylinaysa ashahaadka isla markaasina leh sayid cali ayaa i gubay waxaan maqlayay kheylo iyo buuq kadib waxaan ku xigay luul oo shahaadanaysa oo dhehaysa sayid cali ha igubin ilaahay ka cabso meesha dad ma jooga miyaa ayaa dhegtayda ku maqlay ayuu yidhi markhaatiga meesha keenay taas ayaana caddayntii labaad ah islamarkaasina dadka aad ugu farxeen haddii eedaysanaha dembiga lagu helo waxa uu mutaysan doonaa xukun dil toogasho ah sida uu fadhigii hore maxkamadda ka sheegay guddoomiye saalax marxuumad luul cabdicasiis ayaa weli iyada oo mayd ah ku jirta frinjeerka waxaana qoyskeeda ay ka dalbanayaan in lala duugo ninkii gubay eedaysane sayid macalin uusan ka dambaynin gabadhaasi marxuumadda ah allah u naxariiste ummadda soomaaliyeed ayaa aad u soo dhowaysay marba haddii uu qirtay ninkaani in uu guriga gubay taasna waxay caddayn u tahay inuu xaaskiisa gubay dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka